kulanto wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad iga barateen inaan hawada idiin soo maray adigoo ka dhagaystaan radio muqdisho sidoo kale waxaad ka daawataan warbaahinta dowladda oo idiloo isugu jira telefishinka qaranka soomaaliya channel 1 iyo channel 2 iyadoo baraha bulshada aad kala socotaan toddobaadba toddobaadka kale ka xiisa badan oo ka xasaasan kana mug iyo miisaan weyn barnaamijka toddobaadkan waxaan idiin wadaa dhal fanaan haddii aad maqasheen waa qadara cumar luule cali kolle magac maskiin lagama ahan dhammaanteen waxaan soo dhoweyneynaa qadara si barnaamijkeena aynu u sii ambaqaadno soo dhowo qadaro waxay ka mid tahay weliba xidigaha ugu cadcad marka soomaali la yiraaho kolle waana markii ugu horreysa oon is hor fadhiisano gaar ahaan TV-gii qaranka waa markii ugu horreysa ee wareysi u qabato anna nasiibkaas aan yeeshay waa alla ka soko waxaan kaaga mahadcelinaa qadar oo ogolaatay barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa heeska ugu horreeya ee barnaamijka aanu ku daahfuranayno waxay noqonaysaa galgacaylku waa gobe qadara ayaa ku luuqeynaysa erayada iyo laxanka iskalaha qadara aaba iskale maasha allah barnaamijka ayaynu ku daafuranaynaa su-aalahana iyo heesaha kale gadaalaynu u dhiganaynaa